الله وبركاته سيدي دان حنجو ايربوركا وحان ما انتر سو دوينيني ولالهينا علي الزكي iyo salaax sanaag oo ku imaaday arooska ayaan dalad ayaan soo dhaweeyay dhamaan fanaantii Nairobi iyo asxaabta bulshada taageero wa ayaa soo wada dhaweeyay marka insha Allah daawasho wacan maanta halkan waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno walaaladeen Cali Zaki iyo waliba Saalax Sanaag waxaan leenahay soo dhawaada intaan oo isugu jiraan wariyaal fanaaniin iyo waliba mutaajiristayaal youtubero dhammaantood waxay u taagnaa maanta run quraxda inay idin soo dhaweeyaan marka hore waxuu yeeray Xasan Cabdimuuse soo dhawey labo bilood aad iyo aad dul salaam ee bulshadana daawanaysa saaxiibadii Saalax Sanaag iyo ninkii Cali Zaki aad iyo aad dul soo dhaweynaynaa waxaa la magaalada magaaladiinni weeyaan waa gantaalaha meeshana joogtaan ku soo dhawaada gantaalaha joogaa magaalada dadkii jacayl baad ka soo horreeya anagoo waxa ay magaalada iyo sababta u timaadeen gadaal baad kulli ku soo dhawaada saaxiibada waxa xasan aad u maasiin xawiyare yar asalaamu alaykum dhammaan asxaabta qaaliga ee kasoo qayb gashay walaalada iyo Cali Zaki aniguna welcome ma dhahayo oo Cali Saalax magaalada Nairobi aniguna waa labadayda garab oo labada wiil aan geysan ku jeclahay waaye marka magaaladiina ay matar baashaala in la shoba salaam dhammaan asxaabta halkan maanta waxaynu u taagneen qoraxdan xilli badan cabar badan anagoo joognay wax kala maahan waa farxaddaas oo ah inaan soo dhaweyno labadeena walaalood Saalax Sanaag iyo Cali Zaki waxaan leenahay aad iyo aad ay sharaf noogu tahay inaan noo soo dhawaataan weliba adinkoo darteen anaga meeshaan u yimid waqtigan lagu jiro oo safar dheer darteen usoo galay aad iyo aad inaan soo dhawaada bra waa taad masiixay weli waxaad muuqda badan oo aad isaan si xuquuqday maanta ayay soo dhowra Well, I don't know.
labadeeda garab soo dhawaada idin leeyahay Cali Zaki iyo Saalax Sanaag waa labada legend dhalinyarta ugu firfircoon ee waxaan dhigi karaa Soomaaliland oo dhan aad baan u soo dhaweynaysaa asxaabteyda insha Allah haddii Ilaahay raadinayo Nairobi waan wada joognaa waxyaabo qurux badan wada qaban doonaa aad iyo aad u soo dhawaada wax askar idinla hadli karto malaha hadda idin joogo wax idin xiri karana malaha ma fahanteen marka anaa joogo sharcooda wataa soomaa may siyaabo kala jirtee oo maarta marka soo dhawaada meeshu waa meeshiina waaye marka aad bay soo dhaweynaa soo dhawaada السلام عليكم وعليكم السلام waxaan ka taaginna walaaladeena soo dhabeyno Cali Zaki iyo Saalax waxaan soo dhabaad welcome waa ka Saudi Arabia wixiisa kulay arkimaad ma salaad oo waxaa aad u soo dhaweynayaa oo ku faraxsanaynaa maanta xilli hore soo istaagay oo makiyaas waa ay qaaliga Saalax Sanaag iyo Cali Zaki Cali Zaki oo tiim cabtooy kamid ah aan iskaar wax soo dhaweynayaa magaalada soo dhawaal macaan in badan ay rajaynaynaa jiidan ruux badan naga hormaadaan haddana waa ku faraxsanahay wax saafi niga beeri oo maleena marka labaadna waxaa idin leeyahay halkan iyo baradan ugu soo dhawaada waxaa idin kugu mahadcelinayaa legend to legend caruur yartay boqorada Nairobi arooskeed inaad ka soo qayb gashaan ayaan dhalad intii ayaan jecelna waan jecelnaa intii nacabna waa idin wada jecelnaa kulli walaalayaan baa tihiin waxaan idin leeyahay Cali Zaki iyo Saalax Sanaag waa maalinta ugu horeysa ee YouTube istaagay waa maalinta ugu horeysa social media maalintii maanta farxad leh tahay in aan ugu qoomada dhahaan oo maad caliyaan dadkii ku soo galay oo maanta aan ka tagay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل واحد يساعد الله في سلامه قرب ما يصير ما هذا اليوم هذا يجت واحد من هذا كبرنا نسمور في هذا ولا هذا هو نسمور بس نسمور بس نسمور كل أبل كل مدرك هذا أبل كل شغل هذا هو نسمور إنه ربما هذا شغلة إن أحبط إن شاء الله أنا أقول لك